بسم الله الرحمن الرحيم وعلى السلام يا أمة الصوماليات يا هل كان قطعون سمانتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي عن كوض الشاكي سنني مالنتي لبيا لبات تنكي أما صدعي لبات تنكي بشين رافتي لبات فبوري وحنو سعودي شركي عن للهين باش عالمك وهو قامين يسو هيا دلعك تهدونك dhinacaas hay-adda lacagta adduunka iyo banka adduunka madax ka socota ayaa aan la shiraynay 2020 laga soo bilaabay bishii dhaaftay innaga xaggeena shirarkeena waxaa hogaaminaya aniga wasaaradda maaliyadda wasaaradda qorsheynta bangiga dhexe wasaaradda batroolka wasaaradda isgaarsiinta hay-adaha ku shaqeeya isgaarsiinta hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-ado kale oo marba cidii loo baahday ka imanaysay sidii aan idinka warramay maalintii hore inaan isku soo noqonaba ahayd waan idinka warramo dhammaystirka shirkaas shalay oo bisha 7 ahayd inoo soo dhammaaday idinkiina waxaan rajaynayaa report wanaagsan inuu ka soo baxo shirka waxaa lagu lafaguray wixii 12 bilood ayna dhaafay March laga soo bilaabo ilaa March tanan maanta joogno wixii noo qabsoomay waxay noo qabsoomay macnaheedu waxa weeye waxyaalo badan oo adduunka aan kula heshiinay baa jira si aan adduunka ula falgalo oo ula tis qaadno oo ula talaabo qaadno arrimaha waxaan maamulo gaar ahaan dhaqaalaha iyo maaliyadda oo isku xidhan ayaa aan ku heshiinay waxyaalaha in la sameeyo waxaa ka mid ah waxyaalaha in la sameeyo ay tahay kharashaadka baxaya habkii loogu talagalay ma ku baxeen dakhliga dalka soo galaya sidii loogu talagalay ma soo galeen haddii aanay u soo gelinna maxaa sababay yaani waxaa la baarbaarayaa aad loo isku dirtaagayaa waxa weeye wixii budgetka inoogu jiray sidee u baxeen wixii la doonayay la soo galaan si u soo galeen shuruucdii loo baahnaa in la sameeyo oo kaabinetka laga ansixiyo golaha wasiirada oo dabeetana baarlamaanka la geeyo ee shuruudda inoo taalla ahayd ee aan ku heshiinay halkay marayaan haddii la dhameeyey ma dhammaystirmay haddaan la dhammayna maxaa carqaladaho jira ayaa laga hadlayaa runtii waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye dowladda inay xoogga saaraysa waxa weeye adduunka inaan kalsooni ka helo in qowlkeenu noqdo qowl rasmiya inuu noqdo oo wixii dad aan ku heshiinay ee ku kala tagnay maalinta xisaabtu timaadee laysku yimaado ay noqoto wax sidii loogu talagalay loo qabto ama si ka wanaagsan loo qabto 2 iyo 2 laysku geeyey inay 4 noqoto waana 3 noqonaynaa dabeetan oran mee 3 baan moodaynay kanaan moodaynay yaa marka mas-uuliyadda ugu horeysa ugu weyni beesha caalamka ee la falgalkeeda waxa weeye dalkan in lagu kalsoonaado weerkoodu inuu yahay mid lagu kalsoon yahay dowladda tiri wax la qaatay inay noqoto weyn yaa waxa reportkaasa la keenay waa in reportkii macna mid sameynay noqdo marka annagaa diyaar u ah inaan imtixaanada galo haddaanad imtixaana gelin oo aan marba aanad mid dhaafin adduunku kuguma kalsoonanayo waa kalsoonida lafteeda aan ka rabno dowladdana ka rabto dadka soomaaliyeed ay ka rabto ayaa adduunkana laga rabaa dadka soomaaliyeed waxaa laga rabaa kalsooniya lacagtii la qaaday halkii ku baxday inay kalsooni ku qabaan inaan meesha meelnahay lagu isticmaalin marka buugaa furan bay soomaaliyeed maanta buugaa furan ee la doonayo inaan waxba qarsoonin waxaad garan kartaa 14 maalmood oo shir ah quwadda ay leedahay baad garan kartaa soomaaliyeed quwadda ay leedahay 14 maalmood oo shira oo 7 aroornimo washington time halkana 3 galabnimo ilaa 7 habeennimo la shirayo oo buugaagta halkaa lasoo saarayo shaashadda lasoo saarayo oo dabeetana laysla eegayo kani muxuu yahay kaasi muxuu yahay kaa maxaa salo laysla eegayo waa waxa weye imtixaan weyn weye imtixaanka waan soo dhaweynay maalin walba shirka aniga ka qayb galayay iyo wasaaradda iyo wasaaradaha kale
شلای بو نوسو نوسو گوناند می ریپورت که کسب بحنا واد آرکیتون تانو اینترنت کالا سو گرین دونا آنها گونه دیره هی را هوا نیز دل ماری دونا مرکه وقتیه ده ایت ماتو وحا مرکه کم می دا وحی علاه لیگیو سالی دیسو شهی پاچه که استعمال کیسه خارج کیو بحین تیسه وحی نساقلیا یه این وحینان وح اینو ندیوان استعمال نه نه استعمالی وح آنها رو لاسی اوجین لاسی آدرسین این میشه لسوگریو یا کمی دو حکلو کمی دا شروع لو بهنی های این دل کن هجان و مرد هو جامیان یا ایا یه گن لو بهنی این لسماهی مسماهی سین حال که مرايان وحید کری ویدن مویانی کری واقعون معنی دیهای دبارلمان که هدانو فریسن و حال فهم کری وی لکن که بینت کنن مسحی ها ورقدی ملاقره ها ورقدی بیاراک ملاقره ها یه گی به سوگی سنا تو حالش لگران کرو یه تاس نگران مرکا وحن كسوة جب جبيني وحوي شركة شفسي عم بوداي أد بانو فرحسنا هاي سهوداي وحن كل رجوين هاي وحن كل رجوين هاي إن ور ونكسن كسو كسو بحدونا هدي لا يدارو وركاس مركو كسو بحنا إن شاء الله تعالى وان إذا كورنا بدونا وحكلوا لس كور استي وحوي إن ثانا نذين را إذا صار دافين وحياله نقول سكرنا أو كورونا فيروس كم يديهاي يصير دقالين وصام يصير أوارهو كم يديهين فایدانات که می‌دهیم فتح ها مال‌ها کار کردهای کرده که می‌دهیم محوهاینان یه وحیال ها که لامیده وحکلو الله جو ده حلی وحی دقل ها کرور کیسه داخلی کرور کیسه وحمس کردمن خارج کرور کیسه سید لغو تلاجل می‌یهای وح ولی بس سید لغو تلاجل علما یرام سید هذان ما آها وحیس کیم بدلی میآجره مرکا أدبانوك فرحان ساكا إنان إنان إذن سيوم حوها إنان إذن كوار مآرين تايدا وان اسكسون نقون دونا تكسو ماليد وان إذن سلام يا كاشي الله باردك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبادي خير بان اسكوغناي سوماليان الله